قدوميها بيش عرب بري شيخ عبد الرحمن محمود عرهالي ايا اسبربر لغاي حكومت دي اضوب حلقه دي اي تلادة دالك هايسي سيدي ودنا جرده ديگانه دا دقمه دا كالبره يهال كمانتا حسبك كلميه اي تلادة دالك هايا وكا تاگنت هاي دقمه دا وحقبال لان افريا تمسونا او حسبك كلميه اي تلادة دالك هاي وحاوشيقه قدومي عبد الرحمن محمود عرهالي ان آنو وح وحقبال اه هبايراتي وشيقاني ان حسبك كلميه دقمه دا كالبره ee wqooyiga gobolka Togdheer gudoomiyaha beesha Arab Bari oo ka hadlay waxa uu yiri degmadan Kalbare waa degmo nasiib badan waxaan ku garanayaa in nasiib badan tahay dawladda udub bixisay oo degmadan ay si wada jir u bixiyeen madaxweynaha Daahir Reale kaahin khayr Allah siiyo iyo Ahmed Yusuf Yasiin oo aan in deegaankan aad ugu xisaabtamo dawladda horta waan ducaynaya dawladda maanta joogta ee kulmiye oo aan qor u sheegay degmadaana waxa la leeyahay dadka inta leeg dadka codka ka doonaysan buu kamid yahay aakhir waqti baa la joogaa degmada inaa wax ka qabataan fariintaas aan iyaga u furaya wa Abdirsaakaranto Karanto Media Bro